kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta aad nagala socotaan daawadayaal kuna soo dhowaada warar wixii naga soo gaadhay dunida warku waxa uu idinka imanaya istuudiyaha wararka ee magaalada hargeysa uu telefishanka saab ku leeyahay waxaana warka habeenimo idinla socodsiin doona anigoo cali fahada qodobada caawa warka ugu waaweyn ee aad daawan doontaana waxay kala yihiin saameyn intee le'eg ayuu dhaqdhaqaaqa saylada xoolaha ee magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal ku yeeshay fiditaanka cudurka safmarka ee covid 19 warbixin umurtaasi la xidhiidha ayaanu idiin haynaa maamulka galmudug ayaa sheegay in cudurka covid 19 uu si weyn ugu sii fidayo deegaanada hoos yimaada maamulkaasi ururada bulshada rayidka ee somaliland ayaa walaac ka muujiyey gudniinka fircooniga ah oo ay sheegeen inuu kordhay intii uu dalka ka jiray cudurka covid 19 ciidamada dowladda liibiya ayaa jabhadda uu hoggaamiyo jeneraal khaliifa xaftar kala wareegay magaalada tarhuuma oo ay wad xooggan ku lahaayeen mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee waddanka maraykanka ayaa ka gudbay marinka taiwan oo ay shiinaha marar badan isku qabteen dowladda qatar ayaa dhammaystirtay garoonkii saddexaad kaas oo loo diyaarinayo martigelinta koobka adduunka ee sannadka soo socda ka dhacaya dalkaasi qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warka habeenimo